sharci kasta oo la sameeyo iyo sharci kasto aqalkaan la horkeeno hadaan la dhameyn oo aan meel la saarin dastuurka heshiiska lagu haa qaybna wax la iska yiri afar qodob la yiri 12 qodobna dhamaantahay hadaan la aadin wax kasta oo aan ka shaqeyna waxay noqonayaan wax biyadeys leh arin biyadeys leh noqonaysa dawladnimadu maxay tahay saddex qodob baa major u ah waxa uu ah كو تصور إنه دلكو ليه الله إنه حدود ليه لا أقوم سيه صدع إنه علن ليه حتى علن كي إنه تاجن أنت يا ذاك لو حتى و وأنا وضع نولان وواحد أقوى ذيك يقول محمد مركر رام مركر يرتين أم هذا عليه قد يجي وصار شقيا شقف عن أنت دال كذا وصار قبتين أركت ذو دي إسك قف يعني أي لا هيد بيسوا قبتين لكن عربينا صاحبة دي وش يقول aqalka iyo gudoonkaba aqalkaani ma jirin marka dastuurka ku meel gaarka la sameeyay golaha shacabka loo sameeyay aqalkaani kadib uu dhashay marka ma lahayn xeer yani waxay ku bays kareysnayd sida haddaba awoodda aqalku siday u leedato oo labada aqal ay u kala duwan yihiin awooddoodu waxaa lagu bays kareeyay waxay ahayd هل قول أيضو اللي يهيبا يا أدمو دا يكاد تصور كورا كان نجا نايسا بركي أننا فكر كما هايسا أقل سرى وحي مالتي قضبا أن مهما لوغو درو سيدو أن دالك فدرال ونقضو كلمة دي فدرالك يا لي هلقا جواب هلقا لي يا مركا أقل كسرى والله سمعين دونو لكن واجبات كيسي يشغوين كيسي يتصور كما يعدا ميلا يجر ما هن كم عدا فرقسام القلب كأول الصواق هذا مرة بعنا وعن صواق هذا القلب كتدوا تاني كبعد وحنا الصين هي إنان مارت دولة قبل هذا إنان نبو حرير كود يو ولا شقين تدا نقول لنا سيد رادي أيده وجود صار شقين ما فيه هاي وحن آدي هذا سكن كرينا ولا عليه إيجوري يا حلي أو هاي annaga sideeda sharci kasta oo la sameeyo iyo sharci kasta oo aqalkaan la horkeeno hadaan la dhameyn oo aan meel la saarin dastuurka heshiiska lagu haa qaybna wax la iska yiri afar qodob la yiri 12 qodobna dhamaantahay hadaan la aadin wax kasta oo aan ka shaqeyna waxay noqonayaan wax biyadeys leh arin biyadeys leh noqonaysa sidaas daradeed waxaan gudoonka iyo golaha usoo jeedinayaa mashruuc la sameeyo lagu wardiinay iyo xeer hoosaadiye dastuurkii asalka ahaa oo bulshadu maartay awal ku wada socotay oo la isku dhaqaayay asagii aan dhammaystirno markaasaan sideeda dadku waxay dowladnimadu maxay tahay saddex qodob baa major u ah waxa uu ah kow tasuur inuu dalku leeyahay laba inuu xuduud leeyahay la aqoonsan yahay saddex inuu calan leeyahay hata calankii aan loo taagan inta iyada kale waxa tahay waa aan wada noolaan wey wax hadda ku wada joogno asalaamu calaykum shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida airport-ka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah